munaasabadda 26-ka juun ayaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe. waxaana rabnaa hadii aan la ismeynaan si qurux badan barnaamijkan ka wada luulay midka qurux badan inaan u diyaar garowno. Waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo hambalyo, ummadda soomaaliyeed oo halkan isugu timid, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. 26-ka Jowhar waa dabaaldegaynaa. Waxaan meesha aan u taaganahay waa xorriyaddii dhiig badan u soo daaday oo dad badan maxaan kuu sheegaa ay gacanta noo soo geliyeen. sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar iyo duqo magaalada Jowhar. Soomaaliya caawa waxay inoo tahay haween nagu weyn haddaan nahay ummadda soomaaliyeed. Caasimadda Hirshabeelle shacabkeeda anigu magacooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Caawa oo ah 26-ka juun waa markii ay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda. Xorriyaddu iskama imaan, rag baa keenay, rag baa ku dhammaaday oo ku dhintay. Waxaan maanta caawa u taagannahay waa xorriyaddaas oo dadkaasi ay noo dhaliyeen. Waxaan rabnaa marka annaga inaan gaarno guulihii ay gaareen, mid laba laab ah oo dadaal badan ah, taasoo ah mida hadda anaga aan dhiig badan aan u daadinaynin oo ah inaan shaqadii aan qaban oo keliya. Maana sandhigiisa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar. Hambalyo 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 waa 26-ka juun.